qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen beel ka mid ah beelaha dega gobolka saaxil taasoo ay ku taageerayeen murashaxa xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb gashay hadalladoodii ka mid ahaa waa ogtihiin soomaaliland abaalkuu ku leeyahay waa ogtihiin halganku soo galay waa ogtihiin maantana wuxuu himiladiisu tahay iyo hadalkiisa nin waliba uu arkay kabuuggiisa akhristayna waxa weeyaan uu arkay uu akhristay kii aan akhrisanowna waxaan leeyahay maanta akhriso beesha axmed xasan haddii muuse beexo nin bee qaadanaya maaha waa aqoonyahan laakiin waxaan u sheegayaa afarta nin ee kulmiye galay wadani inaanay innaga na matalin dhaato connection baa la sameeyaa marka aan dhaatadii sameynay waxaan ogaanay in danta iyo mustaqbalka reerka uu ku jiro xusbiga maanta talada haya ee uu musharaxa ka yahay muuse biixi cabdi ee kulmiye wuxuu ku suntan yahay jiritaanka soomaaliland mujaahidka waxaynu ku siinaynaa waa xaq iyo abaal uu ku leeyahay jumhuuriyadda soomaaliland iyo xaq labaad uu ku leeyahay gobolka saaxil muuse biixi cabdibuu gacantiisa ku jiraa innaguna waynu ugu codaynaynaa sow maaha sow codka siin mayno sow codka siin mayno sow lama garab taagnin insha allahu tacaala waxaan idinku mahadinayaa sida isku duubnida ee codkiinu meel qura uga soo wada baxayo codkeennu sow muuse biixi maaha waxaynu la barbaar taaganay maalmo yar baa ka hadhay codkii axmed xasanna shirar badan buu qabtay muxuu u qabtay wuxuu u taageeradaha uu muuse la dhinac taagan yahay ayuu muujinayay wiigii dhaweyto ayay ahayd markaanu sidan oo kale xaflad qabsannay haddaanu nahay beesha cabdalla cabdulle ama cabdalla qoyan oo aanu u muujinay taageeradayada sidan oo kale maanta dee muuse waa xilladiisii waa waqtigiisii isagu bay namuu hubsan markuu naqaatee innaga se waabaynu hubinno abaalbaab inagu ahay oo dhiig cascas baabu yarid inoo siiye oo nimo timacadcad baabu yarid inoo siiye magaalada ku dhintee hiilkiisii waynu bixinaynaa maanta talkayow waxaynu ku dooranay danta dalka iyo dadka iyo nabadgelyada ayaa ku jirta inaynu taageero ee qalbiga gashada aanu leenahay ninba dhab ku soo seexaye dab libaax way dhaaftee dhabta saaxil ku seexo muuse biixo alayna yidhaahda axmed xasan iyo gaashaanbuur waxaynu la walaalnahay maxamed xasan waxa inoo sharaxan sahre cabdulaahi cabsiiye oo inanteeniya oo reer saaxila oo marwada madaxweynaha aad farxad weyn ii ah in beesha aan ka tirsanahay axmed xasan iyo gaashaanbuur dhallinyaradeedii cuqaasheedii salaadinteedii aqoon-yahankeedii haweenkeedii haldoorkeedii intuba ay caawa ay xafladan ballaadhan ee ay ku taageerayaan xisbiga kulmiye iyo musharaxa xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ay soo qabanqaabiyeen axmed xasan waa wada kulmiya halkan hadday tahayna hadalkeeda baddaa mahad ilaahay weeye waa talo wanaagsan baa gaadheen in badan baa qulyaheenna rugtii xaggay qoyintuba weydi ku jirtaaye waa laynaga cadhaysiiyaa dabadeetana sidii ninkii lahaa jinac baynu nahay baynu caloonaa xareeddaynu ka tagnaa maanta xareedda ka tegi mayno muusaynu dhisaynaa.